madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si dadban uga jawaabay go'aamadii ka soo baxay mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland oo uu shir ugu soo gebagaboobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. waxaana uu madaxweyne Biixi mar kale ku celiyey inay ka soo horreyso doorashada madaxtooyada doorashada asxaabta iyo ururada badan oo iminka ka socota jamhuuriyadda Soomaaliland wejigeedii saddexaad. shirka golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu shir guddoominayay madaxweynuhu ayuu arrintaasi kaga dhawaaqay, iyadoo maanta uun 7 qodob ay ka soo baxeen shirka deegaan ka mid ah deegaamada Soomaaliland oo ku soo gebagaboobay magaalada Burco. qodob ka mid ah oo doorashada lidi kuwa ayuu madaxweyne Biixi si dadban uga jawaabay waana deegaamadayada doorasho kama dhici karto haddii arrimaha ay saluugsan yihiin aan xal laga gaarin inta ka horreysa 13 Noofembar. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay muwaadiniinta reer Soomaaliland waxa keliya la gudbooni ay tahay inay doorashadaasi nabadgelyo ku galaan, qofka ay doonayaanna si deggan ugu codayaan iyada oo arrinta keliya ee lagu kala baxayaana ay tahay codka shacabka. golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxa ay qorsheynayeen miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka iyo sida ay u soo kala horreeyaan. madaxweynuhuna wuxuu shaaca ka qaaday inay soo horreyso doorashada ururada iyo asxaabta badan oo iminka Soomaaliland ka socota. Soomaaliland ayaa saaka weji siyaasadeed oo cusub ku waabeelisatay kadib markii uu soo gebagaboobay shirkii lagu magacaabay dal wanaaji, hase ahaatee qodobo dalka wanaajinaya aanay ka soo bixin. waxaase soo afmeeraysa jawaabta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qodobada ka soo baxay sida ay dalka uga dhaqangelayaan. shirkani ayaa ahaa mid lagu kala aragti duwan yahay marka laga eego dhinac kale, iyada oo qaybo ka mid ah deegaamadaasi ay sheegayeen inaan loo dhammayn. hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa micno weyn xambaarsan, waxaana uu u dirayaa fariin deegaamadaasi iyo madax dhaqameedkooda. maadaama uu si degdeg ah uga soo jawaabay qodobadii ay ka soo saareen shirka ugu soo gebagaboobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. shirkan ayaa waxaa lagu eedeynayay inay dabada ka riixeen abaabuleenna hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee iminka jira, kuwaasi oo u arkay sida keliya ay ku sii jiri karaan inay tahay inay qaab deegaameysan isu abaabulaan kuna dhawaaqaan in deegaamadooda aanay doorasho ka dhici karin. 7 qodob ee shirkan ka soo baxay oo aynu warbixinaheenna dambe ku falaqayn doono dhinaca ay ku wajahan yihiin iyo saameynta ay ku yeelan karaan Soomaaliland ayaa waxa ugu miisaan weynaa deegaamadayada doorasho kama dhici doonto haddii aan heshiis la gaarin. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.